marka video ga waxaan duubayaa YouTube, especially YouTube baan duubayaa, wari ahaan YouTube buu bixandi caafimaad war laydin warba idin dambeeyay. Gabadhii kartoon ahayd oo magaalo oo dhan ay isku dishay dad fara badan ayaa waxay ugu qabsadeen mataqaanay telefoonkayga maqlaysaan maqlaysaan waa gaariga weyn intaa leeg wuxuu leeyahy ninkay ku jirba gaarhiga ku dhici gaadhi waad maqlaysiin soomaa dhegina ku maqlaysiin markhaatiga ka haydan soomaa heer YouTube aad baad isaa meerta makuga horeysaa gabadhii kartoon ahayd oo London kala xidhatay oo kaysa noqotay hadday inkay u sayaac weydaan walle iyo bilox baa seegteen waa idinka maqan. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عاد باني دين سلام هوية ومن بكتين مموي كموني كمنانا انت هاسو دم حلية دا كمنانا كموني كمنانا سو مفايدين عيد مبارك كل عام وانتو بخير حمد ملاينا يا ina de fadhiga wada ciidan dhar yar oo iska xidhataan iyo mataqaanay intayna iska shishayn de iska yar intro garaysan baan filaya intaas ayaa ilaahay lagu mahadceliya oo la yiraahdo allah iska leh maxata sama markay aragin haddaan waayo baryo waan in saxaysa kumanay kumanana moge moge shalay toole waxaan ku ciiday aniga horta shalay toole waxaan ku ciiday xabad surwaal ah oo leather ah oo brown ah brownka maaragtay u eg kofeega eega iyo xabad xijaab ah oo brown ah iyo bahal cabaayad ah oo obin cabaayada oo cad white maarta kuwa maarata aroosyada lagu tago teeshka kale cad iyo bahal shaado cad ayaan de mataqaanaa dhag isku siiye dhag mafahante dhag diriiqa markaan lagu inayay dadkao dhan sasi gabadhidu dhiidhiid gabadhaas xagee ka timi bisinkaa dhiidhiid hayoy hayoy qaartiyaan ilaahay ayaan shalay toola istaagay allahayoy shalay waan yaab
kundaartay shalay tole waxaan shukaan si beeb gabadhaha ayay hay talo bas way isku dhacay awgay waa wayaab ilaahay biya makag soo ka keenay waan yaab markaas waxaan idhi bisinkii alifka accident the lady created adiga created waa arar big burn alla ayo markaas dadriga ka laabtay kiisi kalana laba gaadi pop warwa maxay gabadhadu gabadhaasi isku jiida bismillaahi rahmaani rahiim bismillaahi rahmaani war waxaan ruuxdan isma boogeyna allah ayo wallahi shaqo tole way isku fuucay fagaag ma diridde jaraaydka magaalada london ka akhri gabadh cabaayad cad sita iyo xijaab brown ah oo gabadhidii magaalada create gareysay problem problem halkaa ka taabo fahad marka waa wayaabanay imika laftigaygu waxaas leytoo gaadhayay wax ma dalbata haddaa imika soo yaaci weydaan heer youtube yaa oo youtubekayga heer caalami gaarin weydaan hadhow toole markay arrintu arrin tahay lagama yaabo inaad xasuusto hataa salaanteeda kama qaadayo imika istawaabulaya anaa dhutor irahdo alla waa youtube gabadha waa youtube inankaas waa youtube from youtube aan idhahde now gabadha khatar bay noqotay ilaa waan ku dhaaftay laba bas iyo laba gaadi iyo waxaan u kala garan waayey ayaa isku duqeeyey meesha iyada ah because of me gabadhan waxaan ku